higher arms that are driving problem? Do say, I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya. I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya. In the office of the County Chief Officer. The office of the County Chief Officer. Shilimka, Hadraina Nushego, Hal Arin Kelia. Hadii shicibka musuqmaasuq ay ka soo horjeedaan shaqaalaha boqolkiiba boqol musuqmaasuq way ka dheeraanayaan. Hadii shicibka ay musuqmaasuq aabihii hooyo u noqdaan shaqaalaha iyo gabalaha iyo wixii kale aan lagu eedin. Sababtaan u dhahay qofka lacagta bixinaa waa adi, qofka la raadinaa qof xafiis fadhiyo lacag waa adi, qofka rabo in qof kale la dulmo laakiin lacagaad bixiso lagu dulmo waa adi. Hadhowna shaqaalaha waxaan sameeyaa dhihina. Waxaan idinka rabaa inaad ogaataan raggan iyo dumarka mishaar baa la siin, waaba shaqadoodii. Shaqada la siiyana ma aha inay taajirnimo raadsadaan. Adiga haddaad tahay cid ha weydiinin qofka ciddaa ka yimaado shaqada qore. Doqon baa tahay, sanadaad joogtay, guri ma dhisanin, baabuur ma gadanin, waxa ma samaynin, musuqmaasuq abaabulkiisi waa kaas. Beenbeen haddaan isu sheegno dhabtaa banaanka soo fadhiisan doono. Waxaan rabaa inaad ogaataan shicibka reer Mandera, musuqmaasuq waan la dagaalami karnaa boqolkiiba boqol. Dadaalkan samaynayna kii idinkaad samaynaysaana ka weyn. Waxaa la rabaa inaad ogaataan qofka waa shaqaale, mishaar buu cunaa. Waxaa la arkay Sibo Saabant oo meesha fadhiyo ugu yaraan 35 sano soo shaqaynaya oo weli mishaar yar iska qaata. Ilaahaa noo kasay in dowlad goboleed aan helno. Dowladdaasna waxaan rabnaa lacagta lahaayo, lacagta raggan iyo dumarkan loogu talagalmaa waa lacag loogu talagalay shicibka ballaaran in wax loogu qabto. Ha ku dhiirigelinin wiilaad dhashay ama qaraabada ah ama gabaraad dhashay in musuqmaasuq ay sameeyaan oo lacag ay ka soo gasho guri iyo baabuuri wax kale ay dhistaan, because taasa abaabulka ugu horeya. Midda labaad, xafiiska qofka fadhiya shaqaal la siiyey, lacagaa la siiyey, mishaara la siiyey, intuu meesha fadhiyana xafiiska qarashaa ugu baxa. Haddaad meesha aado waa xaqaagi in saabiskaad ka heshid tafadal 10 shilin qof haseen. Waxaa la rabaa koortag ugu hore. Box baan samayn doonaa albaabka kore, county government la dhigi doono. Haddii nin shaqaale ah ama gabar ay wax ku weydiisato saabis awgeed, waxaa la rabaa taariikhda qofka, waqtiga, meesha, wax walba inaad qortid ood boxka ku ridid. Qofka furi doonana waa ani, maahane qofka looma tirsanaa. Marka insha allah waxaan rabnaa inaad ogaataan musuqmaasuqa horumarkeenii gadaal u ridi doono. Haddii 5 sano ugu horeyso wax badan aan soo marnay waan ka gudubnay. 5 sano waxaan rabnaa shicibka loo shaqaynaayo bes inay soo muuqato. Idinkana shicib ahaan gargaar baan idin weydiin inaad wehel noo noqotaan in waxaas ilaahay uu nasiiyo aan dhamaysano. Midda ugu dambeysa, qofka shaqadaad u bari kartaa walaalow gabadhanii qor, wiilkanii qor, laakiin shaqo kuma celin kartid. Qofkaasaa la rabaa inuu shaqadiisii adkaysto. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama afeefsi hore lahaw mise adkaysi dambe lahaw. Ha igu soo laabanina qofka laga shaqada laga bixiyey qofka shaqada ku celi, because fursada ma lihid. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxaad meela keliya bal cunugan shaqo ii qor, laakiin fursad shaqo ii u celi ma lihid. Waxaa la rabaa qofka shaqada la siiyey inuu adkaysto oo ku dadaalo boqolkiiba boqol shaqadiisu u dhoorto. Wax daandaansi ku raadsanaa ma laha. Annagana 3,000 oo qof supervising discipline la'aan uma noqon karno. Kii shaqada kari waa waan ka saarayna. Haddii laga saarana laazima maaha cidda ka dhashayna qof u qorno. Advertisement aan sameynayna qof alaala kalaala qori inaad ogaataan. So fursadda waxaan rabaa arrimahan inaad sii ogaataan insha allah.
mid ugu dambeysan ku dhahay this team CECs are the figureheads